waxaa maanta meeshaan isoo fariisiyey oo aan maanta lifekaan aan usoo galay islaantan asaa u taqaanaanba maama milyuun la yidhaahdo oo in muddo ah ilaa 4 bilood dhibaato iyo cay igu waday waxaad isweydiinaysaan intiina badan sidee ku baratay Niciimo Ducaale iyo maama milyuun maxaa isku keenay waxaan rabaa inaan wax yar idin sharaxo maama milyuun iyadoo Facebook ka ooyeysa oo la wiilkayga idila ayaan aniga gabdho badan oo iskaashanay oo rush hour meel la dhaho ku jira islaanta aad ayaa looga walwalay iyadoo ooyeysa waa idin tusayaa clipkii aniga maama milyuun gurigeeda igeeyay oo yacni caloosha ila hurtay ayaan idin tusayaa oo aan yacni igu kaliftay inaan xaafadeeda tago oo aan u gurmano sugu wax yar clipkan raadinaya clipkii aan maama milyuun gurigeeda aan u tagay ayaan idin tusayaa insha Allah wax yar isuga دان غوركي كويني دان قربي كويني دان فاميلي كويني دان أمتكي كويني حاجة وعرفنا آخرين كوي دوننا الله يعلم رسوله يا أك أنا آخرين كنا تجين يا كور قوا أنا والبواء الله محل يقبطي كو أن هاللينو إذا بحاجة شفتها دان غوركي كويني وأركتان كليبكاس أي leedahay Soomaaliya waan idin ooyay maxaad ii qabateen aniga anoo degan Minneapolis barbankeeda waxaan deganahay meel aad Minneapolis uga fog waxa halkaas igeeyay oo Minneapolis igeeyay waa videogaas ay milyuun ay ooyeyso ay leedahay wiilkayga ayaa idilay oo ay leedahay maxaa la ii qabtay aniga gabdho badan waa isku tagnay waa tashanay maamadii waa u tagnay waxaan markaan meesha ugu tagnay aan filaynay ugumaanu tagin waxaanu u tagnay wiil yar oo maskiin ah oo guriga isaga jira oo markaan ku niri waryaa intaan handandey maxaa hooyada asaas markaas yiri hooyaday way xanuunsanaysaa aniga hooyada waxba kuma sameeynin waxaanba ma ogaanayba wiilka inay dhib ku hayso marka milyuun islaantan bum la yiraahdo maama milyuun waxay nagu soo gashay wiilkayga idila waan rafaadsanahay reerkayga ay baabi'iyay iyadaa waxay noo sheegtay inay aabaheed dacweysay iyadaa waxay noo sheegtay in walaalaheedoo dhan ay iswada dacweeyeen iyadaa waxaasoo dhan nooga sheekaysay milyuun marka maxay samaysay waan u tagi jirnay galab walba iyadoo ooyeysay soo wici jirtay wallaan ku dhaartay inaan been idin sheegaynin kursiga iska fadhin jirtay shiisa depression iyo waxbaan qabaa xanuunka cidna laguma caayo dhibaatada cidna laguma caayo laakiinse waxay wadatay ma waxaan anaga filaynay oo aan meesha ugu tagnay mise say noqotay horta completely different bay noqotay waxaan meesha ugu tagnay laakiinse saasay tahay iyadoo aan ogaanay aan beeninay inuu wiilkeeda dilin gacanna ka jabin waxaan false information yihiin ay sympathy ku raadinayso ma garatay ayaan haddana waxaanu aragnay depressionkan iyo dhibaatadan ay sheeganayso maan goynin maamadii waxaan bilownay inaan u tagno oo aan isku dad urursano aniga mar waxa u tagay aniga gabar ilmaadeernahay mar waxa u tagtay aniga gabar kale inta u tagay waa la xisaabin karaa laakiin mar walba dad baa ila socday inta aniga aan keligay life ugu tagay 1 iyo 2 mar kama badna muxuu ahaa Faa'iiso maamada ma iska daysido adiga le orod waxa ku tiraahdaa iska daa ku dheh Niciimo Ducaale iska daa orod ku dheh ayay imaan sheekada raqiiska meeshaan marka haddaa rabtaan inaa waanisaan maamadaas dadka ummadda habeen iyo maalin haysato orda ka waaniya inta aniga waaninaysaan go ahead and waaniya habartaan waxay bilowday inay anigii habeen iyo maalin ay videoyo iga samayso ay video image iga samayso ay YouTube-ka isoo geliso ay tiraahdo waa sidaan Faa'iiso go ahead and advise her okay ka dhex meeshayda ay intaas advice garayso ay walaalahay
iyo one by one ay u caydo ay tiraahdo kulli waa la soo reeb gareeyay you know one thing ay taqaano waa inay tiraahdo qof kasta waa la soo reeb gareeyay none of my sisters was ever raped weligay walaalahay lama reeb gareynin weligay lama reeb gareynin waxaana halkaan idinka tusaaya maanta idinka cadaynayaa inay sheekadan ay waxbaa la kufsaday ay tiraahdo ay ka dhigatay wax normal ah kufsiga wax lagu ciyaaro ma aha rape is not something aad joog u dhahdo ma aha ma garatay ma aha waxa ku ciyaartid ma aha laakiin islaantan waa iga hari weyday waa ideen weyday waa ay daba socotaa gabar familia ahay waxa halka ii geeyayna waa oohintay ooyeyso yes Faisa ina Cabdiraxmaan waa oohintay ooynayso waxaan ku tusayaa rape-ka inay qof walba oo isqabtaan ay tiraahdo waa la rape garay watch this clip انت الهي حق حاول هذا يصير بشيده بنات اللي بجيت الهي فاكم waxay ku sameeyeen nimankii kuwa maanta isticmaalaya waxa uga daran kuwa shalay soo isticmaalay halkaas gaarsiiyay faakum waxay ku sameeyeen intay ka wada adkaatay bay ayagoo group ah intay isugu tageen ay meel geysteen bay faraka fuuleen oo baalaha karteen taas waa hadalkeedii oo leedahay faranko waa la kufsaday watch faranko afkeeda ka fiiri iyadoo dhahayso layma kufsan watch faranko من فوق وقعت الجلد على الوقت الصغير ما يعني اللي مفصل بيسمي ساعة من فوق وقعت الجلد على الوقت الصغير ما يعني اللي مفصل بيسمي ساعة من فوق هاي halkaas maxaa kaaga cadaatay inay qof kasta ku tiraahdo waa la kufsadaa inay faranka ku tiri waa la kufsaday inay khaakhaan ku tiri waa la kufsaday inay aniga Naciimo Ducaale iyo walaalahay oo dhan ku tiri waa la kufsaday inay YouTube sawirkayga gelisay oo ay sumcadeena iyo magaca familigayga dhan ay ku ciyaarayso inay hooyada iyo walaalahay iyo aabahayga dhintay xataa qabriga ku jiro ay ugu tagtay islaantaas maxay waxaas u sameynaysaa waxay u sameynaysaa markii maalin Ramadaan ayay waxay soo dhigtay gabdho qaaqaawan ay leedahay lacag baan ku leeyahay waxay weydiisay Naciimoy maxay kula tahay gabdhaha ameesh soo dhigay waxaan ku iri habaryaray gabdhaha xataa comment waan u waxeeyay waxaan ku iri siiya islaanta lacagteeda boo comment aan dhigay waxaan ku iri waa bil Ramadaan ma aha in aad gabdha qaaqaawan ameesh soo dhigtid ilaahay ka cabso xanaaqday naaya maxaa ka galay gabdhihii waxay tiri qabiil ayay ugu difaacaysaa علشان قبله وادول بهانتو أنا قف قبيل كو استعمال مئي علشان قبلها وادول بهانتو ساس دول بهانتو نمو أي يذكرين سا محا أنا دول بهانتي أفاراسي قلي دوسنا دي بهانت قبيل رمضان واي بال رمضان الوجرة قبلها دا مليون شاكذي ماشي كومي دمينين waxay tiri hadarto meel walba Snapchat iyo every corner ay iga caysaabanay maalin waxay ku leedahay way iga baqday naagtiyo dadkii aan meeshan YouTube ka dacweeyo dhan waa ay wada dacweeyeen aan ka ahayn ina Ducaale aniga maxaa u dacweyn waay maadaama ay tiri waa dhibanahay I don't think inay weligeed dhibanayd weligeedna ma dhibanayn weligeedna lama dhimin qoftan waa daalimad ma garatay waxaasoo dhibaato ah waxay maanta miraha ay guranaysana waa waxay kasbatay waay waa waxay dariskeeda ka gashay waa qoftan adduunyo hore u soo gubtay aniga laakiin aqoon uma lahayn clipkaas ay ooyeyso ayaa meesha igeeyay hadda waxay bilowday inay Minneapolis ku wareegto oo ilmo aniga gabar yar oo habar yar u ahay ay xataa reerkeedii iyadii ninkeedii ay Facebook ka soo caydo waa ilmo yar oo wiilka yar ay dhashay oo 19 jirka ah barkee maxay waxaas u sameynaysaa naagtan way iga baqaysaa maxay waxaas u sameynaysaa naagtan wax kasta ku sameyn karaa marka waxaan rabaa inaan u sheego inaan ummadda tuso inay islaantan daalimo tahay dumar waxay u qabatana malaha intaasoo dhibaato ah ani waxay igu keenaysaa oo cay ah sababtoo ah waxaan ku iri waxaan sameynaysid waa xaraam calayk waa bil Ramadaan ma aha inaa waxaan samaysid sidaaba ii dhihi kartaaba milyuunay markaad ahaayo aad tigidka u goosatay oo gabdhihii saasa lagaaga wada cararaa dadkan gacmaha ku support gareynaayo dumarland ka buuxo ku dhahay we support you gadaashaada good saasi ku gooyaan gabdhihii ahaayo ugu tagtay fartuun iyo
iyo aad tigidka aad u goosatay iyo idil oo aad tiri waa idin imaanaya markaa tigid goosatay taleefanada kaa xidheena ooyeysay taleefanada way kaa xidheen waxayna dhaheen habartaan ma raba inay noo timaado nobody wants you malyuun kamarada halkaas kugu dhegan aniga iyo gabadha ilmaadeertanaha yaasmiinna waanu kuu nimi yaasmiin waa gabar yar oo ilmahaaga la eg waanu kuu nimi cuntaanu kuu keenay waad iswaraysateen adiga yaasmiin markaasaad intaad facebook soo gashay ayaad waxaad leedahay naciimo waxay tiri yaasmiin ninkii furay bay la seexataa wanacuudu billaah waa gabar yar oo cafiifad ah waa gabar yar oo ilmaadeernahay waxaad ka gaartay namiimnimo heerkaas ayaad ka gaartay waana ogeed nabiga sallallahu alayhi wasallam qabrigii uu soo maray uu yiri labadan qof waxa lagu cadaabayaa midna waa namiimnimo midna waa kaadida iska dhaqan jiray marka namiimnimada intaas la eg oo labada gabdhood aniga iyo gabadha ilmaadeerka nahay isku kaadiraysid oo aad leedahay waxay tiri at Facebook YouTube soo dhigaysid oo aad wajigayga soo qaadaysid sallallahu alayhi wasallam oo aad leedahay yaasmiin naciimo waxay ku tiri aad Facebook YouTube-ka aad ku soo shubaysid aad leedahay waxay ku tiri ninkii ay kala tageen ayay la seexataa wanacuudu billaah waxa adiga tahay ayaa dadka moodaa malyuunay waa adiga yiri waxa isoo kufsaday abtigay baa kufsaday waa adiga yiri muxuu ahaa ku sheegay aabaha inuu gabadhaada kufsaday malyuunay waalid caasiga adiga tahay oo magaaladaanayti known aad tahay aad kacaan ka tahay oo lagu yaqaano ilaa 1998 ayaa maxkamad saaran tahay ilaa today maxkamad baad saaran tahay markaad reerkiiniyo dhan soo liqday markaad eedo iyo abti iyo aabe iyo kulli soo liqday aabaha wuxuu wadankan uga cararay uu gaalkacyo u tagay oo isagoo kidney failure ku dhaceen loo soo celin kari waayay oo la yiri waxaad ka tahay wadanka wanted oo reject loogu dhiftay because of you habaar waalid geed la harsado maleh waxa maanta kaa oohinaya waxa maanta meeshaas qof ku dulmay maleh daalimad ayaa tahay daalimad waxaa tahay kadaabad waliba inaa kadaabad tahay maxaa lagu xeeyay waa taas aad leedahay faranka leeyma kufsanay leedahay waa adiga khaaqaan ku dhahay waa la kufsaday waa adiga garam dhahay waa la kufsaday wadaadkii kugu yiraahday ittaqillaana waxaad leedahay waa al-shabaab wiil yaro aniga aan dhalay ayaad rabtaa inaad dawladda u dhibto oo tiraahday xataa gurigayga weligaad maad iman waxaad kaloo igu cunaysaa gurigaaga aan tago you have never been to my house gurigayga qof noocaas ma keeno kamarada halkaas kugu dhegan sixirna waa la wareegaysaa marka ahlu shaydaan guryaheena ma keensano gabar faraxsan oo degan oo reer dhaqanaysana waa allergigaab ku tahayba marka ismahaan yar oo habarirtu u ahay inta magaalada ka soo raadisay aad calashaan anaa habar yar u aad ku caayaysaa soo maaha waa aniga waana kaa afbadiyaa waana kaa sharci badiyaa waa aniga iyo adiga iyo maxkamadda waxaad tiri naciimo waa iga baqday waxaad tiri waxaad iga dhigatayba inaa igu korsocotidba because markii ummadii dhan dhahayd habartaan waalan war baqdin aniga kaa baqaaya qof kaa baqaysa male laakiinse waxaa la yiri nin waalan waxaa la yiri nin waalan maxaa la yiri nin waalan hantidaada barkeeda la siiyaa something like that marka qofku dulmiye male weligaa laguma dulminin weligaa wax laguma samaynin adaa daalimad malyuunay maanta markaa naciimo ducaale iyo walaalaheed soo dhammaysay iyo aabahayga iyo qabri ku jira soo dhammaysay oo muxuu ahaa waxaa usoo dhigatay ilmi aan habarir u ahay iyo reerahooda inaad burburisid ma garatay muduldume kama naxo guri dume kama naxo waxaa tahay xaasidad gabadh soomaaliyeed baan u doodaa baad tidhaahdaa dulmi baan ka dagaalamaa baad tidhaahdaa laakiin you are kadaab gabadh soomaaliyeed oo faraxsan iyo guri dhaqan ma arki kartid guryaha inaad dudumisid naagta Porsche Hoffman la dhahay ee Israa'iil joogta ee Yahuuda waa naagta programka kuu soo dhiibta habeen iyo maalin ma garatay naagahan durbaanka kuu tumaaya fartuun ahaay iyo idilna waa kuwa habeen iyo maalin ku caayinta anay soo wacaan aan iska baloogay ma garatay saas ula soco hodan daahirtan oo biijada weyn oo halkaas joogtana waa maalmuba ku cayday aniga aan masjideeda haayo marka saasa durbaanka lagugu tumaaya laguna duugaya laakiin waxa ogtahay malaha bal 60 jir bal maanta kabahayga la gashtay bay ku leedahay 60 jir
وهبار هندتنا عدد كهبارتد معها عيدا اوكي لكن هبارك اوكي معها هذا لحدن جرأة انا هلقى فريستا بم اكو ترادي ها قارهين نين باسا اي فولي واي ها انت صنين ها waxaas wax lagu hadla ma aha waxa maanta meesha ku dhigay waa macsidaadii warbal naftaadii aad dulmi ka gashay taadi inta soo dhamaysay ayaa yaa xaq ku siiyay who gave you the right inaad dad islaameed aad biisi ku noqotid war hadday run yihiin hadday been yihiin who the hell gave you the right inaad dadka biisi ku noqotid yaa ku siiyay and who the hell do you think you are yaa isku malaysay maxaa ismoodaa qof kasta wuxuu leeyahay habartii waalneed cid kaa baqaysa ma lehe habarta inaad dadkaa wasaqaynaysaa waad wasaqaynaysaa qof ilmaheedii aan ka naxaynin oo ku been abuuranaysaa wiilkaaga yare maxamed waa adigii yiri walaalkay caydaruus ayaa kufsaday ma garatay ilmahaagii cid la kufsadayna ma laha qof lagaa kufsadayna male qof adigu kufsadayna ma laha ma garatay laakiinse ummadda ammaan waa siin weyday waa aniga iyo sharciga youtube-kaan xunka ah oo aad 500 inta lagugu shubto aad dadka ku soo caayaysid orod heblaayo ii soo caay 500 lagugu shubana orod mad ii soo caay wasiirka yariiso 500 lagugu shubana orod ii soo heblaayo ii soo 500 lagugu shubana subxaanallah adaash daraata ka hadlaayay inaad mingiska tuntid muxuu ilaahay yiri muxuu ilaahay quraankiisa ku yiri mingisku muxuu yahay muxuu ilaahay quraankiisa ku yiri ahli diinko dhan aan nacabta anna waxa igu nacda ilaahay ka ittaqullah qofka ku dhaw waan nacabta anyone oo ku dhaw ilaahay ka cabso waan nacabta wadaadkii ku yiraahdo ilaahay ka baq waa al-shabaab waxay rabtaa inay dawladdu u dhiibto ma garat maanta waxa meesha ku fariisiyay adoo 60 jir ah qol xun oo 2 mitir ah oo aad dawladdu tuugsanaysid Mareykan 22 years aad joogtaa حتى self sufficient متين ما شقيسن كرتid حتى dadka dad aadan gaaraynin oo isku filan oo noloshooda ku filan orod horta shaqo raadso irsaaqadii waxay ka gashay youtube ku shubo in la dhaho illa waxa waaye qofkaana yaani iska naxaynin waxa wax lagu soo dhiibanaya aqli ma aha aqli zero waa ka tahay muxuu nabiga sallallahu alayhi wasallam yiri hadaan xishoonin waxa rabtisay wax walbo afka la soo marin karin ayaa lagu soo dhiibtaa markaasaad ku soo shubtaa meesha because waxa tahay wax asaasiqday isnacday ma garad ku soo shubo taadi dulmi ilmahayga soo dulmi walaalada soo dulmi aabaha soo dulmisay walaaladayo dhan xabad islaanta sadohda ee ayada aabaha ka dhintay hatta aabaha waa ku ixtiraam weyd naciima ducaale magaaladan haaf dadkeeda waay sharaf iyo ciise war hadda aniga xataa rabina wax sameeyo dadkayga ixtiraamaya ilmahayga ixtiraamaya dadkaygaas magaca aabaha ixtiraamaya aniga walaalahayna waxba naga ma dhaxeeyaan dadka waxa u maleysaa inay iswada haystaan in adiga dadka dhan la wada kufsaday in familiyada dhan maxkamad weliga isbiirintigid mehe maxkamadda adigana habarjini waa tan wallahi habarjini marba gabar yar durbaan ku tumaysa aqli qabtid malaha nicimo waxa kugu soo miineeyay waa gabdha yar oo ku use garaynay labada naagood oo ahay jooga oo ku soo use garaynay oo telefoonada ka xidhay ku yiri habartan waalan ma kamarada guriga dhan naga wada waxaynaysa waxa maanta ku fariisiyay meeshaas waa waxa gacantaada ku kasbatay waa dulmigi kasbatay waay samir meeshan ma jiray 4 bilood aan samreynay orod u sheeg iyada sabirka islaam gabadha faraha ka qaad ku dheh umada amaansi ku dheh wixii meeshan samir iyo adab daro la soo fariisto balooga saaraya wallahi orod fadhiisiye iyadoo la hadla meeshan sharciya yaal islaantan xune ee dhagaha la ee waxna qorin waxna akhriin ee umada lagu soo foofiyay subax kasta meesha fariisanaysa bam ها قرحنايا ها رمضان بدك ها نبا اي كعسن واي ها شني تمام ها لبان الا وحاس reeraan nimankii ka cararay reeroodii xataa maalindooda u dhacday tire qaadadan gurigaaga ka soo qaatay ha nimankiina waa u juuqi waan waxa kale oo jirta wiil ay Canada tiraahdo uu qabi jiro Canada jooga $10,000 ku leeyahay maalin iyadoo ooyeysa inta soo wacday aamina xaash walaashay abar meeshaan aan ugu waalatay bal wax ma ogide aams reerka taqaanay ma macanab iyo umadii dhanayba leedahay waa wadasaan marka waa ku salaam walaashay sorry maanta inaan xanaaqsanahay aragtid laakiin ma xanaaqsaniye
waxaan rabaa islaantan inaan ma aragtay meel saaro islaantan sharciga waddankan yaal this is America qofna YouTube intaa gashid first namekiisa qof walba oo YouTube ay gelisay habartan oo Mareykan jooga fadlan ilaa 4 qof 5 ilaa 30 konton waa gaarina you have to come forward magacaaga haday use garaysay full namekaaga haday use garaysay codkaaga xataa haday use garaysay ay kugu defame garaysay come forward soo bax YouTube-keeda shut down ayaa laga dhigayaa YouTube-kan waxyaabo badan ay sameyn kartaa oo wanaaga laakiin si qofkan waa wallahi wiilkii sheegaa yiri waa zinatu muxuu yiri qarni waa qof fasahaadkii intuu ka batay waa qof intay xumaantii ka badatay war abti ma deynayso war adeer ma deynayso war walaal ma deynayso war qofta dhahaysa walaalkaya wiilkayga iga kufsaday dhahaysa abtigaya iswaalidkaya soo kufsaday markaas waxay moodaa qof kasta aniga walaalahay balaaynaga ma dhaxayso waa isjecelnahay gabadhan dariskaaga ah cawo oo gabadhan walaashay gabadhan cawo dariskaaga ay ugu soo miinaysay cawo waa gabar walaashay ah waa soo caydintay Facebook waa iga soo cayday laakiin say soo caydee gabdhihii walaalaheedana dhex galeen waana heshiinay balaayana ma qabna ma garat marka dad iska kaaleh oo walaalo ah oo iska kaaxiga ku dhex dhimanay adaa walaalaha meel cidla maanta garab haysanin rab iida xataa qof kaligeed ana iidi waxaan baxay anagoo 10 qof aan baxnay oo ay ka badan aan baxnay adigana adoo kaliga meel taagan kamarada halkaas kugu xiran qof kasta waa duubaysaa shilmaan halkaas shilmaan raadine irsaaqad ma waxaas Mareykan joogto laga shaqeysana go ahead and work sida afka looga hadla taqaana markaas magan aan la magar ku jirta waa tuugsanaysa adoo America jooga tuugsanay guri xuno dawladda ka soo tuugsatay iyo lacagta anaga everyday laga gooyo lagu biilaa markaas marka lacagteena ka soo dharagtid ku saas ugu naaxday arabtaa ina ID inta soo qaadatay dad shaqeysanayo they don't have time for Facebook in all ka dhigat Facebook waa meel familiyada iyo dadka walaalaha aniga aan soo galo iyo qaraabada iyo dadka dariska iyo aan ku xiriirino ma aha meel life anaga nooma aha ma garata way waalantahay bartas waxay waalantahay mala maskaxdeeda way joogtaa qof walba waa waalantu ku leeyay ma waalna there's nothing wrong with her kibir iyo dabdare waxa u sameynaysaa ummadda amaan ha siiso day siin weydaa maxkamada loo socdaa civil law attorney videogana it's for her waxaan rabaa inay qaadato hadeerta lawyer way daawanayaan waxaan rabaa inay videogan haday naagtahay ee YouTube-keeda ka shaqo ay qaadato wir wiilkii ugu dambeeyay inta qof ee maalin walba haysato laba walaalo gabdhooda walaale ahaayeen kun raabid maalin dhaweyd maxkamad la saarnaa mandheydii dhaweyd war wadar iyo waaxid yaa waalan war madadkeedii markay soo dhamaysay war markay ummadeedii soo dhamaysay maalin dhaweyd wiilkii ku yiri ilaahay ka cabso oo ku yiri ilaahay ka baq oo sida wanaaga ula hadlay war qof waaniya iyada waa adduunku ay ugu nacabtaan waano abuurisa ka horeysay أصحابي وإذ سلامي سلامتا سوق الصوت قوضي كشي لابتا وحان هلكن كسلامة يا دمان أمود السوشيال ميديا يا دمان أمود مسلمين كا وحان هلكن كعمبارين يا ولا شيء مع مليون وحان ليها مع مليون اتقوا الله إلهي كعبسو waxaad ku hadlayso wax la dhageysan kara ma aha wax umada u dul qaadan kartana ma aha arintaadan waxay gaartay dhamaan wadaadadii oo dhan oo laga dacwoonaya oo hadalladooda social media lagu hayaa waxaan ku leeyahay saqiiradii wadaadadii dhamaan dhalinyaradii ayaa hadalladaada u dul qaadan la walaashay macaanay waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo maalintii yawmul qiyaamo iyo waxyaalaha la mari doono waxaan waa adduun dalaalkiisii ku sirin adduun waa hal maalin oo kaliya waa laga tagayaa inaad israacisaan ma fiicna waxaan ku leeyahay walaalay inaad hadal qiimo badan ku hadashid markaad kalmad soo dhigaysid social media kalmad qiimo badan oo dadka ay ku farxaan inay noqoto kalmad lagugu duceeyo kalmad umada dhan ay ku wada farxaan oo ay dhahaan ma sha Allah laakiin ma aha in la dhaho tiya soo gashay tiya hadal xun soo dhigtay kaasi waa laga fiican yahay maalin waxa ku soo mari doonto hooyo aabo iyo asxaabtaada dhamaan aan la kulmaynin oo ilaahay u leeyahay yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa saahibihi
يوم يفر من ما يدا ربطة ما ربطة ولا وانيي سكست ولا وانيي wiilkii ugu dambeeyay ilmaadeerka ahaayeen naasir cadceed sidoo doon waa tu waaniyay waatay tiri Soomaaliya markuu joogay kaaryoonu watay dadku leen jiray walaashiis waxay tiri waa ku sixir bay 24 hour sixirkaana ka hadasho iyada umada sixirta saaxirad iyada ah xasbunallahu wa ni'mal wakiil waxa ku sheegayaa inaad jin caabudid iyo inaad mingis u tagtid ilaahay muxuu quraankiisa ku yimir wama qalaqa jinnu wal insu illa liya'budullah jinni iyo qalaq waxa u sameeyay in aniga caabudaan markaasa ilaahay qal wuxuu abuurtaa caabudaysa markaasa mingis tagaysa ma garatay ilaahay u noqo kulay si kasta waa lagu waaniyay wadaadkii kalena waa waano abuurisa ka horeysay si kasta loo waaniyo wadaadada waa wada gabadhaan hadda waxay tiri gabdhaha iyada wiilkii ugu dambeeyay ilmaadeerka ahaayeen waa ka waaninaya laakiin waana maxay ku qaadanaysaa ala sayyidina muhammadin wa ala la hadlayaa ama codkan aan rabaa inaan u duubo waa يوسف ويا أبي يوسف تو قبينا إني أبي يوسف تاي إلى صو حرير هدوكو أبي يوسف I believe إنه كو أبي يوسف سو أنا وصلني أركب ببربا إنه برت ميديا إنه إذا أبي يوسف ربع برت ميديا مركا أصلا كأكشن تاي لكن إلى دقيقة الصومالية وحكوا الله يبرني كان وذات كان bal fiiriye waa wiil message u soo diray oo ilmaadeer yihiin oo raba inuu waaniyo marka waxa ku leedahay way abuse yes way abuse الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم وأنا الله الضياء أما عدكن أنا رواينا نطلوبة وماما مليون ماما مليون آلي آدم كو سلامي وأنا كو سلامي وقولك هي أفر هي طبنك حتى تبوهاك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا كان كبد له waxaan rabaa inaan ku siiyo tusaale yar yar ayaa rabaa inaan ku siiyo kow marka koowaad waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed arrimo badan oo ka hadlaysa Soomaalida kan ugu jirto iyo waxaan dan ugu jirto Okay, next. waxa aad ku qaldan tahay inaad fuusho koo maadaama adoo gabadha waxyaalaha aad ku hadlayso aniga oo nin aan kuma hadlay sharaftii gabdhaha waa dish sharaftii soomaalinimo waa dish sharaftii hartinimo waa dish sharaftii majeerteena waa dish إذا ما الله الله يعني بقول كلامها وعينا قرآن تمر بقول كلامها لكن إذا يعني الله ينور حيوم ما كلامه بقول أنا كل ذا يبدو لا علي شو تجوا حاضر waanada waxay wax tartaa tan waana wax ma tarayse ya waa wiilkii ugu dambeeyay ilmaadeerka yihiin oo private u soo wacay oo la ilaahan kugu dhaariyay jooji waxa wadid ها والله وحكي آمنة نور حش وحكي سي أملها إسلامتان waxay bilowday markii aniga aan ka aamusay walaalay oo aan ka aamusay oo aan isri waa dhiban tahay oo inay dhiban tahay mana dhibana weligeedna cidna ma wax ma yeelin islaantan waa daalimad weeyaan waa markay dariskii soo cuntay war waxa maalin dhaweyd la soo xiriirtay gabadh 10 sano ka hor itiri walaalay 10 sano ka hor mar ay dukaan lahayd ayaa hooyaday alaab ka qaadatay markay alaabtii ka qaadatay ayay kala soo daahday markaasay suuqa waxay noo gelisay waa gabdho yar yar oo 14 jir 13 jir ah inaan jirkeena gadno ayay suuqa noo gelisay wanacuudu billah waa qofta saas ah waa qofta the only difference maanta ay kaga duwan tahay kamarad bay haysataa waa gabadh waa naagta tiri gabadhii Ohio joogtay Fortune Ohio leenka ku jirtay oo conference leenka haysay waa gabadhii ku tiri markay tiri gabadheeda weyn ayaa xoogaha qalqeen maaragtay sukaay madaxa taagaysa ay tiri
aniga gabadhayda yaasmiin labadayda wiil baa intay isku qabtaan bay naasaha ka garaaci jireen markaasaan kalaasadka armaajada jaakadaha lagu rito intaan gelino ayaan qashinka iyo wax dhan ku waxaan jirnay oo korkaan kaga kaadin jiray wanacuudu billaah waa qofta ilmaheeda saa u soo duluntay waay ilmaheeda one by one saddexda ciyaal ay dhashay indhahaygaan ku arkay waa ilmo masaakiin ah waa ilmo dulman yacni wallaahi billaahi u soo duceeya qofka ay islaantaan ay wiilkii cali ahaa waan arkay ani indhahaygaan ku arkay fahiima abaayo samirku maasha allah in allahu maca saabiriin samirku waa fiican yahay oo waa samray laakiin islaantaan abbaay waxay u dhaadhacday inay ilmihii yaryaraa aniga habrirtu ahaa iyo reerahoodii iyo guryahoodii iyo bisnisyadoodii iyo nimankoodii ee isku daydo inay nimankii iyo gabdhihii yaryaraa iyo nimankoodii isku dirto xaafadahay burburisaa guryahay dudumisaa hadday ay expert tahay hadday say noo sheegayso ay expert tahay 15 nin mid unbay ka haysan lahayd wadar iyo waaxid yaa waalan ma 15 nina qaldana ma sagaalka wiilo la dhashaa qaldan ma aabaheed ma walaasheed layla waa gabadha walaasheed haddii iyada ay ilmaha habreeraha u tahay ee eedooyinka u tahay ay meel walba ka caayayso annaga ilmaha habreer u nahay iyo walaalaheen meelna kama cayno qaraabadeena ma cayno dadka yagu waa ahlu sharaf ma cayno bilad halkaasay noo saaran yihiin waxay yihiinba annagay nala dhasheen ma garatay laakiin naagta u furatay youtube walaaladeed u furatay youtube inay kastuumadeeda youtube u furatay nimankii ee qabi jiray youtube u furatay ee saa meel walba uga caayaysa ma garatay oo haddana markay ka soo tagtay soo dhammaysay babligii usoo dadkii kale usoo jeesatay oo markii anigii walaalahayna dhammaysay ee ilmihii anagii yaryaraayo habreeraha u ahaa ay raadiso wanacuudu billaah waxaan waa ahlu shaydaan waa qoftaan waa habar jinni waay malyuun lama dhahay waa habar jinni waa inay ummadda ammaan siisaa wax walba ay tiraahdo markii laga daba tago waa kadaab waa been faranka waxay tiri waa la soo kufsaday cid kufsata ma laha qaaqaan waxay tiri waa la kufsaday aniga walaalahay oo dhan waxay tiri waa kadaabad waay intaa waxay u samaynaysaa ku shubo maadaama ay noloshii ciriiri ku noqotay ay noloshii ku fadeexadowday oo dhiba waxaasna waxay ku nooshahay qofka hadduu dulmiga iyo qurunka iyo faxshiga uu badsado xayaata danka xayaata ciriiri ah ayuu ku nool yahay 2 mitir maanta iyadoo 60 jir ah waxa garab la'aanta dhigay oo 2 mitir fariisiyay waa waxay gacanteeda ku kasbatay ma aha wax lagu sameeyay ma aha wax lagu sameeyay ma naagta dhayso aabaheeya gabadheeda kufsaday ma aday ku naxaysaa mise ana inaxay mise qof kale u naxaysaa naagta dhayso wiilkayga walaalkay ay daruus ay dhali karto wiilka maxamed iga kufsaday ma aday ku naxay mise ana inaxay kufsigaanay waxay u haysataaba wax lagu book iyo in la siiyo opera midda kufsi ka sheekayso waxay rabtaa TV iyo book iyo wax la siiyo big iyo la siiyay dadkan hore u maleynayaan markaas bam maxay qarqin kartaa qofka kaba ka tolanaysid kabiisa la fiiriyaa marka hore isaga noloshii ku waxaysmay qofka markuu leader ahay saddex naftaadi iyo saddexda dhashaa leader u noqon weyday maxaa yaa leader u noqonaysaa ma dadka walwaalna leader u tahay maxaa lagaaga daydaasay maxaa accomplishmentiga aad samaysay maxay tahay maxaa lagaaga daydaa ii sheeg what maxay dadka kaaga dayanayaan yaa leader u tahay maxaa dumar kasta maxaa u qabataa inta aad meeshan ku haysatid waa dumar ma garat ilaahay ma taqaanid because haddaa ilaahay taqaanid ummadda ilaahay iidaa qofka muslimka ah waa qofka afkiisa adinkiisa laga ammaan helo naftaada xoraa u tahay kashif daadi laakiin ummadaha kale dadka kale lifekooda inaad ka hadashid xaq uma lihid inaad dad kale ku mashquushid oo aad bahdishid oo aad dadkana ay naagahan meesha 4 xaba ah wadatid oo masiixiyiinta u badan Borsche Hoffman iyo 90% dadkan meeshan oo kuugu jira oo programmadan ku soo dhiibo oo wadaadada soo cay ku dhaho waa masiixiyiin oo badan yihiin ma garatay marka waa ku soo socdaan waxa gacantaada ku geysatid waa calaamado degdeg ah ka soo baxayaan aniga salaakiinse aniga maxkamadda you and I maxkamadan ku kala haraynaa annaga ilmaha habreeraha u nahay